مسؤولينتا شركتا ganacsiga bayada islimeed ayaa kormeeray ugu kulgelayeen xaaladda goobaha bayada ku soo gala bixii deegaanada raqas maax ala culay oo ka tirsan magaalada marsada xiis sidaas oo taa shirkadda islimeed ayaa shirkad si gaar ah uga wareysa dhirta ay ka ganacsanaysaa iyo xaaladda ay ku sugan tahay waana talaabadan horumar ay bulshada baysatadu ku doorbideen ganacsiga bayada iyo barnaamijka islimeed ee ganacsi socdaalkana ujeedkiisu waa ka warhaynta dhirta bayada iyo la tashiga mulkiilayaasha bayada waxaana socdaalkan ku weelinaya Dr. Mareykan Agnes Dicarlo oo ah saynisyahanad u dhalatay dalka Mareykanka oo iyaguna socdaalkaasi qayb ka ah soona indhaydheysay waxqabadka horumar ee shirkadda islimeed waxa isaguna socdaalkan uu korgelida xaaladda bayada kaalintiisa kaga jiray gudoomiyaha shirkadda islimeed ee gobolka Sanaag Saalax Maxamuud Faro iyo mas'uuliyiin ka socday waxa shaqo shirkadda islimeed deegaanadan socdaalka ay ku mareen khubarada ajaanibka iyo mas'uuliyiinta shirkadda islimeed ayaa ha deegaanada laf dhabarto waxabkaha bayada ee ay ku galaday gobolka Sanaag waa deegaanada Raqas Cala Culay Maax iyo deegaano kala duwan bulshada baysatada ee deegaanadan ayaa ku qaabilay waftigan waji reenreenad iyo dareen farxadeed ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay bulshada baysatada aan ugu baaqay inay kalin muhiim ah iska saaraan ka warhaynta asaarta dhirta gudoomiyaha shirkadda islimeed ee gobolka Sanaag Saalax Maxamuud Faro soo baxay salaam waxaan halka ka cadeynayaa anagu haddaan nahay shirkadda islimeed marka hore ugu horeysa dadka waxaan ku sameynaa maalgelin gobolka waxaan maalgelinaa 190 ee maalgelinta ka bacdina waxaan nooga soo baxaa annaga waxaan nooga soo baxaa xabagta sida la ajigeed ayaanu ku nimay halka dadka aanu gobolka Sanaag aanu maalgelinuna waxaa ka mid ah dadka degan halkan tuuladan Raqas Dabqabood Maax yaanu maanta soo maray Cala Culay ilaa Xiis ma jiraan cid gobolka la gelayay ma jirto laakiin xabagta waxaa iska leh ciddii maal gashata dhirta ee wax kala soo baxday dadkaa jooga wax tarta shirkaddu waxa weeye shirkadihii ugu horreeyey ee $1 iyo bad baan anagu baxorka ka qaadnay ilaa $7 waanu gaarsiiday waxaa jira shirkaddu dhul badan oo ay ka sameysay iskuullo wixii u dhiman ee kaleeda ay hadda ugu balaqaaday inay uga sameyso iskuullo laakiin waxaa jira dhul badan oo aanu hadda laga soo sameysay ku soo celisay iskuullo ay ka dhistay oo jira oo lagu isticmaalo oo wax lagu barto oo ilaa 4 goobood ka mid ah goobaha ka maqanaan soo gaarina ballanqaad bay u sameysay inay uga dhisayso wax badan la qaban doonto sidoo kale waxa iyaguna dhankooda halkaasii ka hadlay dareen farxadeedna ku soo dhaweeyay horumarka shirkadda islimeed mid muhiim ah oo uu qaadan waa ku tilmaameen sida islimeed ay ugu kuurgasho dhirta iyo goobaha ay ka soo baxdo allah waxa uu hayay dadka deegaanka ilaa Dabqabood ilaa Xiis degmada Xiis baa horta ka mid tahay Dabqabood Raqas wax iyaga oo jaban oo wax yar oo qiimo liita ah ayaa waxa noo yimid shirkad la yiraahdo islimeed faa'iido badan baanu ka helay waxba inoo kordhiso qiimaha baa sare u kacay faa'iido badan baanu markaa ka helay dadku uu noolaaday hadii aan laba idankii leeyahay raashin baa loo keenay wax qabad buu u dhaqaaqay waa lagu faa'iideystay moxorkii maydigii malmalki shirkaddaasaan ugu horeysay shirkada aad iyo aad meeshaan uga muuqataa ee u maalgelisina waa shirkada Aslimayd. Shirkada Aslimayd waxaan leeyahay maadaama ay maamulkeedina halka joogo waxaan leeyahay wax iyaad hore u qabatayna waad ku maatatay shirkada haddana dadkan wuxu qabo oo dadkan saacaddan aanu kula hadlayno saacadaha ku xiga laga bilaabo dadkan maadaama ay adiga ku garanayaan maadaama aad macaamiil la leedahay inaad hadda ay la socdo ay marayaan shirkadda maamulkeedina marayo isku soo wada xor iyo socdaalkan ayaa tusaale waa sida bulshada baysatadu u ogyihiin cidda fulinaysa dareenkooda maxamed cali bakari warbaahinta qaranka ceeri gaabo